انا هرتا خلع يا قبس يوم كتص امسحني ساوي بتوتشي دولا halkani waa dariiqa halbowlaha isku xira magaalooyinka Wajale Kalabeed iyo Gibli waxa uu muhiim u yahay adeegsiga shirkadaha ganacsi ee dariiqan maray 100 sanadood in ka badan ayaa dariiqan qabi ahaa dhibaatooyin fara badan ayuu ku hayay gaadiidka duwan ee goobta adeegsani gaar ahaan xilliyada roob da'ay inta badan gaadiidka goobtan maraya xilliyada roob da'ay waxay leeyihiin dhibaato ku ah in ay si sahlan u gudbaan iyadoona la arkay markuu roob da'ay gaadiid fara badan oo dariiqa ku jira dariiqani dhoobo iyo ciid adag ayaa uu leeyahay taasaana sababaysa inaanay gaadiidku si habeen aanay u adeegsan karin haatanse waqti yar kabacdi waxaa laga raysan doonaa dhibaatooyinkii iyo diidii in ka badan 100 sanadood ee bujinta ku hayay bulshada kala duwan ee adeegsanaysa haatanse isma farado waqtigan hadda oo aanu ku sugannahay dariiqa mashruuca Wajale waxaa ka socda dhisme baaxad weyn oo dibdhis loogu sameynayo dariiqa gaadiidka kala duwan ee ka shaqeynaya dibudhiska iyo casriyeynta dariiqan ayaa ku sugan dariiqyada dhinacyadooda carratuulka iyo sidoo kale caagag qaradoodu ay adag tahay ayaa goobtan la dhigay si aanay u degin marka roobku da'o ee ay maraan gaadiidka shixnadaha waaweyn sida ee gudbaya dhinaca Itoobiya intii aan ku guda jirnay safarka iyagan aan ugu kuurgalaynay dariiqa Wajale waxaan la kulanay mid ka mid a darawaliin ku sugnaa goobtan oo shil gaadhi ay wada galeen gaadhi kale waxaan u sheegay inuu gamay shaqada uu hayo darteed taasina ay sababtay inuu gaadhiga kala jeedo shilka ciid baan gurayay waan soo jeeday abinadan ba ciid baan gurayay dhowrkugu dambeeyay marka soo rogay bartaa marka marayaan gamay ayaa seexday ana hurtaa ku dhacay gaariga qabsi baan ku toosay wallaahi imika inta rabadaan ahayn ba rabadaan inta hayd baan shaqaynaynay habeen walba suxuurtaan shaqo galaynay 12 oon ruuxin saas ahayd marka waan qaadirada iga sambabatay waan seexday laftooda maxaad imaka hawshan shaqadan ku jiray imika wallaahi shaqadan waa samaleelkeeda nu fura badan yahay waxaan odhan lahaa shaqadan dee subaxii subaxa la bilaabo salaaduna la bilaabo subaxa marku waagu baryo shaqada la galo si xilliga la rabo waxaana la rabo xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga ee CBA TV dariiqa Wajale.